وعلى سكوتر دراي وعمن داود واي ادو الى داوك ودرايو واسميها عبيتانكا غارهانا وحلو يقانو حلبدا او اي ددك قاركيسو اركان ان اي تهي داو وحبادنا كقبقرتا عذرود قار سيدا دور حانونكا ديكركا سنكروغا اي وحيابو كلي dad badan ayaa halkan soo xulba soo doonta si ay ugu caawaan xulbadan waxaana laga sameeyaa waxyaabo badan oo la isku daray waana sababta inta badan ay u jecel yihiin dadka qaarkiis dadkan dhaqaatiirta ay wareerisay kaniiniyalkii cirbada ay wareeriyeen ayaan ugu talagalnay in lagu daweeyo haddu Ilaahay yiraa Saadiq Maxamed Naaji waa ninka halkan ku sameeya alaabtan oo uu ku sheegayo inay tahay mandaabad ama sheeyo badan oo la isku daray lala siiyey magaca xulbo waxaana warbaahinta City oo ugu waramay sida uu u sameeyo iyo macaamiisha halkan u soo doonta xulbadan waxaan halkan ku hayna alaabta min daawadka ah oo Ilaahay daawayn noogu daray oo kamid tahay xulbada ay kamid tahay saliida ay kamid tahay xabba sawdada ay kamid tahay jooska intaas ayaan isku darnaa intaas ayaan daawo Ilaahay dadka aga tugnaa xulbadan een intay urontahay dhanka urontahay waxay urontahay dhabar xanuunka infekshinada kiliya xanuunka sokorta gaaska inta baad u daawo Ilaahay kugu daray urontahay insha Allah magaalada dhan way soo doontaan horseed hanti wadaag kulmis abolo inta bo ila kong badiya hata walaga qaata alxamdulillaah der dadkii way baranayaan waana daawo dadkan dhaqaatiirta ay wareerisay kaniiniyalkii cirbada ay wareeriyeen ayaan ugu talagalnay in lagu daweeyo haduu Ilaahay yiraa in dadka imasa ka siisa marka in bakeerigan oo kale haddii qofka marka oo soo doonto imasa ka siisa bakeerigaas wuxuu ahaa jiray goortii hore aan bilaabay 5000 ka sii jiray maal saliid markan ku daraa markan saliid ka daynayna waxaan ka sii jiray 3000 hadda biyahan fadhada awgis tan saliida 3000 aan naga dhigay meeshii aan kor u qaadilay hoos ayaan u dhigay tan kale intan 2000 ayaan ka siiyay saliid laanta sidoo kale ninkii qaadanay ku qaataa sidaan loo xirxira dadna way soo doonta dadna fadhigooda lagu geeyaa maxay ku kala duwanta marka mid saliid lagu daray iyo mid saliid laanta maxay ku kala duwanta mid saliid lagu daray waxay tahay mid lafaha ku galeysu way waxa dadka xamaaliyalka iyo rag iyo oo dhabarka saaid laga hayo aan loogu tala galay in la siiyo tan kale intan dumarka habeenka ayaa cabo haddii doonaan way cabanta saliid dumarka mid ka mid ah dadka macaamiishiisa ah oo aan goobta kulu kulanay ayaa inoo sheegay faa'iidada ay leedahay xulbada oo dadka intii si badan aysan isla aqoon daawadan waa daawo kiimika badan ayuu daawo oo wax Ilaahay u beeray oo intaas wax isku jiraan sida toonto xulbado saliid macsarado maxay ahayd ilaa ku darnaade habba sawdada kulli waa daawo Ilaahay oo rabaan lagu talagalay waana waxtar aad u weyn leedahay in badan marka hore u isticmaal jiray infection ka dhabarka ay xanuun jiray hadda daawada marka qaatay maalin kasta aad cabitaankan aad cabo saadeet ay aragteen oo koobka lagu cabay laba koob cabay maalintii alxamdulillaah waa fiicnaad sida horena waa karoonay mahad muuse mahdi mahad arkay warbaahinta City Johar.